شقة سيدي الله وصل قال لي كوش عطاء غيرين كوش قين عين باور تنسيفي عن بأبارة عين أوكي رجع يا بديار ويا ايه kuwani waa cutubiye ka tirsan ciidanka nabasugida iyo sirdoonka Jubaland oo waqtigan ku howlan howlahooda shaqo ee ah xaqiijinta amniga muwaadiniinta ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran marka laga hadlayo xasiloonida iyo nabadgelyada waa waxa kaliya ay bulsho kasta ay door bidayso in ay hesho balse laga marmaan ay tahay in si dhab ah ay uga wada shaqeeyaan laamaha amniga iyo bulshada deegaanka oo wada jira waana dhabaha kaliya ee looga guulgaari karo kooxda Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga caqabad ku ah magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubaland waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga wanaagsan waxaana taas waqti iyo dadaal badan ku bixiyay laamaha amniga Jubaland oo ay qayb weyn kaga jiraan ciidanka nabadsugida iyo sirdoonka Jubaland hadda waxaa socda howlgal weyn muhiimna ah ciidanku waxay joojinayaan gawaarida oo idil waxaana la baarayaa gudahooda si loo hubiyo waxa saaran shaqsiga wata iyo sharciga wadaha gaariga taas oo qayb ka ah xaqiijinta amniga magaalada Kismaayo waka halkii isgeeskiyaad maxaa ku dhahayaan jooga Soomaali Star waka shaqadana way kala socotaa maxaa ku dhahay baabuurta dadka baaha wax walbana waa la baarayaa howlgalkan ayaa ah mid in muddo ahba socday waxaana ciidamada si dhow ula shaqeeya qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo kuwaas oo mahadinaya nabadgelyada wanaagsan ee Kismaayo ka jirta qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa u mahadceliyay ciidamada nabadsugida iyo saraakiishooda oo ay ku amaaneen in ay si dhow ula shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada laamaha amniga iyo shacabka haday wada shaqeynin wax ammaan u lehelaayo ma jiraan laakiin waxaan ku faraxsanahay haddana waa wada shaqeynayaan maanta Greg Ismaayo runtii waxay mudan yihiin maarta ammaan bay mudan yihiin markaad aragto waa dad u hoggaansamo inta badan awaamirta la shaqeeya laamaha ammaanka ama amniga dowlad goboleedka Jubaland run ahaantii dhalinyarada hawsha ku hoolan ciidamada dowlad goboleedka Jubaland laamahooda amniga kala duwan ama booliska noqdo ama nabadsugida ha noqoto bulshada waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan bulshadeena markastaba macnaha Reer Kismaayo waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacaylka iyo inay ka shaqeeyaan amnigooda oo ay kala shaqeeyaan laamaha amniga marka run ahaantii dhalinyarada muxuu ahaa wadooyinka taagan ee wiilasheena ah ee dowlad goboleedka Jubaland ee howlgalkaas amniga markastaba ku jiro ee khataraha badan u gelayo shacabkana macnaha run ahaantii markastaba duqaadkooda iyo siday ugu dhimriyaan waan bogaadinayaa run ahaantii wada shaqeynta bulshada iyo amnigu waa muhiim haddii aan la wada shaqeynin waxaa dhici kara dhacdooyin dhib ku ah bulshada sidaa daraaddeed waxaa haboon in bulshada iyo amnigu ay wada shaqeeyaan si horumarku uu hore ugu sii socdo si looga hortago dhacdooyin aad u xanuun badan oo bulshada ku dhici lahaa sidaa daraaddeed waxaan dadka dhalinyarada odayaasha dadka bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhanba ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga todobaatan iyo labada Kismaayo dhammaada laami aan la saarin carra laga qaaday ilaa airborka ilaa inta laami ma la saarin carra laga qaaday qol dhahay muuri aan la shaqeynay aan la socday aan la jiray aan la imaaday kuwaasaan la shaqeynay hadda nabadan qaba ayaa axmedow waxa uu sheegaysaa amniga inuu sugan yahay ayaa ciidankan habeenkii ay roondaynayaan nabad aan ku qabno yaa waxay u sheegaysaa nabadgelyo inaan qabno yaa oo buuq lahaan qaylo lahaan rabshi ilaa 6-7 saac aan soo jeedno 7-8 saac habeenimaan soo jeedna buuq la-aan qaylo la-aan rabshi la-aan nabadgelyaan qabna ammaankana waa sugan yahay ciidankana ammaanku waa sugaya waa roondaynaa habeenkii meel kastay maraan meel kastay fatishaan baabuurta ay baarayaan wada shaqeynta dhabta ee ka dhexeysa ciidamada iyo dowladda oo taasna waa soo dhaweynaynaa waxaana rajeynaynaa qof kasta oo bini'aadana noloshiisa waxa ugu horey u baahan yahay waa amni haddii amni la waayo nolol ma jirto marka amnigu waa furaha horumarka waa furaha horumarka dhaqaale mid bulsho iyo mid siyaasadeed intaba dhammaan dadka waxa ku wacyigelinaynaa inay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin laamaha amniga
قف على لقف قف كست مسؤولية أي صارن مسؤولية أمني أي صارن هذا توقف شعبه مسؤولية أمني أي كسارن هذا توقف أسكرينا مسؤولية ده اللي بتشبرن أي كسارن إذا درت قف كست موادنا وحقولات لين لها إن كشقيان أمني جا لأنها أمني جل صور جليه قف كست أرك وح أمني خلق الجلين كره وحنحصلنا مجال كسمايو ماشي لو يقعنا أرجدا وميل هذا ربع ميس أحمد يوم مجاله سايق على صعوت وادو جدان وميل أمان كذا بقول كي وبقول ونكسية هاي الحمد لله تاسو لوجها لي لامها أمان ك يدد وينها ومعركة هي وذا شقينا كذا حيسو مجاله إنه بتقولي أدب ونكسنت هاي أدي أدب أوفي عن تهاي واحد لبقه كجيران مجاله مجرو ساعد ربط على صعون كرا مجاله وإنه بتقوليو حلي وقستان نار في مساجد اللي أذكر العبادة سنكرا الحمد لله حمدا كثيرا أدي أدب ما سيهن جامع أحمد علي جوفني وأفينك وزارة أمن جودها جبلا وحقوفا فاهن درادة كبعية والقل كان يوجدوني كلاجلي هاي مهمة بارتان كان وين الحقيقية نبتقلي هذا لقنا هرتا وعد كستا أو خلخل قليل لسا أمن جا سلمر كان اللي دكوا نبتقلي هذا هالقلادان وجدد عن كل النهاي وين لا أتكي أمن جا مجال هذا يدو أو لوجدرو حلي جد ورشة أو حلي عدد سو كلا وحين أجن هاي إن المعلومات قابن إكهر تيهن بشبر كيسان إير رمضان وإن ربنا إن نقصرنا سنة بتجليا سو كلا عن كل عيدنا سنة بتجليا وحين أجن هاي كوحها نبديتكو إن دكر بدن ملاجان حلي هذا رمضان تا سلمر كانا إسماعيل فرال بدن أمن جليد كوا خاص أي قيف كا إن كهر تجنا دكر تودا سو كلا وحين ربنا إن دورشة إن أجن ما تو سنة بتجليا ayda madda amniga way wada doonaan howlgalada ilaa inta laga xaqiijinayo amniga askarta aan ku jirin shaqada ee hubka ku dhex qaadata magaalada waxaan u soo jeedinaynaa in hubkooda geeyaan xiriiraha lagu xukumo oo aysan hub magaalada la soo aadin waan uga digeynaa arintaas soo kale masuuliyiinta dawladda ee istaafiyada wata waxaan u soo jeedinaynaa inay xakamayaan istaafiyadooda si hubkoodu uusan u horseedin nabadgelyo xumo bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay laamaha amniga kala shaqeeyaan nabadgelyada si ay ugu soo noqono nabadgelyo ugu ciidna nabadgelyo doorashadana noogu dhamaato nabadgelyo muwaadin la shaqeeyay laamaha amniga si nabadgelyadeena ay noogu xaqiiqowdo sabriya somali warbaahinta jubaland magaalada kismaayo